ciidamada rayaal waxa fadhiya golaha 7 mudane ee waxaynu bilaabaynaa fadhigeenii waxa mudane rayaal inoo yaala oo ugu horeeya dhammaystirkii xubnihii komishanka doorashooyinka qaranka wuxuu xogayaa guudimo akhri doonaa haddii ilaahay idmo warqadii uu madaxweynuhu ugu soo gudbiyey golaha wakiilada saddexdii xubnood ee ka dhinaa komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaanu dhegaysan doonaa warqaddaas kadib waxaanu ugu gudbaynaa hawsha intaan u habsan. kana soo baxay golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland. Ujeedadiisuna tahay go'aankii ansixinta iyo diidmada xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaan halkan dib idigu soo gudbinayaa saddex xubnood oo ka mid ah komishanka doorashooyinka qaranka. Saddexda xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka ee halkan idinku soo gudbinayaa waxay buuxiyeen shuruudihii xubinnimada komishanka si waafaqsan qodobka 14-aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 1920. Guddi hoosaadka arrimaha gudaha golaha wakiiladuna hore ayay u hubiyeen inay buuxiyeen shuruudaha xeerku tilmaamayo. Sidaa daraaddeed, waxaan golaha wakiilada halkan dib ugu soo gudbinayaa saddexda xubnood ee magacyadoodu hoos ku xusan yihiin si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Sida ku cad qodobka 13-aad firqada 3-aad ee xeerka guud ee doorashooyinka diiwaangelinta codbixiyaasha xeer lambar 1920, magacyada xubnaha muuse xasan yuusuf, axmed cismaan xasan, axmed yuusuf maxamed, allah mahadle, muuse biixi cabdi, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Gudoomiye, waa dhammayn. Sidaa darteed, xubnaha saddexda ah waxay ugu hor yimaadeen mar hore ee golaha goobuhu guddigii ay waxa saarayeen imaamka guduhu wax iyada oo ay soo raaciyeen hama yaraatee ma jirin. Keeraamaha soo raacdaan ay soo raaceen odayaasha xaqa ku leeyihiin codkooda qofkii ay garfaamayna siiya duruufaha waddankeennu ku jiro inagoo og iyo baahida loo qabo inuu dhammaystirmo komishanka doorashooyinka qaranku iyadoo marar badan laynagu xoqay innaga ka gola ahaan in aynan maaragtay aan xubnihii aynan dhammaystirnay komishanka doorashooyinka qaranku inkastoo celintii kadib waqtiga laynoo soo celiyay ay tahay waqtiga ku xusan warqadda oo ah 3-dii bishan oo wax eeda inaba aynu ku lahayn aanay jirin si aanay marka cidinada noogu xoqan mucaarad iyo muxaafutoona hawsha dhaxarsan ee u taalla komishanka doorashooyinka ay u gutaan. Waxaan mudanayaasha golaha u soo jeedinayaa inaynu hawsha iyada ah xilgudasho runtii waan qabaa oo raggii konseenkii qabay wixii uu goluhu mar diido in ay tahay in golaha laga ilaaliyo, laakiin maadaama aan eedi la soconin oo taa laftigeeda xaggeenna ay qabyo ka lahayd oo ay noqonayso inaynu cudurdaar u samayno xubnihii, mar walbana aynu xaq siinayno mudanayaasha sidaan ku bilaabay oo codkooda xaq u leeyihiin oo ay tahay waxay u dhaarteen waxay iyagu u arkaan markaa duruuftaa taagan in ay go'aankay rabaan ay ka qaadan karayaan. Waxaan maanta soo jeedinayaa inaynu mudanayaasha si wada jir ah haddii ilaahay idmo aynu hawshooda u dhammaystirno si ay u galagalaan hawshii u taallay komishanka doorashooyinka qaranka oo dib u dhac dambe oo innaga wax laynaga saaraa aanay u iman haddii ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mudanayaasha siifiyadooda horaan halka looga aqiyay
muuqaalkoodana halkana hore laydinku soo bandhigay warqadii madaxweynahana waa laydin akhriyey. Marka waxaan bilaabayaa codayntii mudane Muuse Xasan Yuusuf, mudanayaasha ogol inuu noqdo xubin komishinka doorashooyinka qaranka, gacantaha taagan. Muuse Xasan Yuusuf, mudanayaasha ogol gacantaha taagan, korna ha u hayeen inta aynu insha allahu tiradu dhammaanayso. Dejiye mudanayaal, cidii haddii ay jirto gacantaha taagto. Waayahay mudanayaal, waxaa soo galay hal mudane oo ah Mukhtaar Xasan Meydana soo galay 17 mudane fadhiya, 7 mudane ogolaaday, wax diideyna ma jiraan, guddoomiyuhuna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay Muuse Xasan Yuusuf. Mudanaha labaad mudane Axmed Xasan Cismaan, mudanayaasha ogol inuu noqdo xubin ka mid ah Komishinka Doorashooyinka Qaranka, gacantaha taagan. Dejiye mudanayaal, dejiye hadalkaan joojino. Haddii ay jiraan mudanayaal diidan gacantaa taagan, mudanayaal diidan haddii ay jiraan gacantaa taagan. Waayahay 17 mudanaa fadhiyey, 7 baa ogolaansho ku codeeyey, cidiidii ma jirto, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay mudane Axmed Xasan Cismaan. Mudane Axmed Yuusuf Maxamed inuu noqdo mudane ka tirsan Komishinka Doorashooyinka Qaranka, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Dejiye mudanayaal, cidiidan gacantaa taagan, cidiidan gacantaa taagan. Waayahay mudane Axmed Yuusuf Maxamed tirada fadhiga waa 17 mudane, waxaa ogolaaday 7 mudane, cidiidii ma jirto, guddoomiyuhuna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay Axmed Yuusuf Maxamed inuu noqdo xubin ka tirsan maanta laga bilaabo Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Mudanayaal, waxaan idinka mahadnaqayaa. Runtii dhaliil golaha kuma aha, wixii dan qarana ay xeeriyaan iyo innaga laftigeennu inaynaan eedda wixii socda ee doorashooyin ku saabsan aynaan waxba ku yeelan. Waxay muujinaysaa inagoo xaq u lahayn go'aan ka bedelan kan inaynu qaadanno si aynu u baabi'inno wixii cudurdaar ah ee golaha lagula soo galgalan lahaa, inaynu maanta si wada jira u ansixino 3 xubnood sida goluhu uga midaysan yahay in dalku uu ka baxo wixii qaladaasa siyaasadeed ee jira, loona aado doorasho marka inagu wax dhaliil ah oo aynu ku leenahay hawsha haddii cidima ay ku xoogi lahayn golaha ma ay jirto. Aadyaad bardi ku mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala mudanayaashaas aynu maanta codka siinay inay xilkooda u gudan doonaan si waajib waafaqsan shuruucda dalka iyo dastuurka qaranka. Waxaynu ka filaynaana waa cadaalad iyo garsoor ay u sameeyaan dhammaan tartamayaasha iyo axzaabta qaranka ee ku tartami doonta ama ururrada ee dalka ku tartami doonta insha allahu tacaala.
كفرحي إهلكا قاسحابت هذا يقراب هذا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفدود لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إهد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور ريا إهد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايدية هاقا مالية ديت.